Um, waxa aan shirkan jaraa'id kooban qabanaynaa maanta waxa uu daara yaha kulan aan isugu nimid xarunta madaxtooyada oo ay ku ballansanaayeen saddexda xusbi qaran oo lagaga arinsanayey masiirka iyo qadiyadda guud ee wadankeenna oo aka mid tahay en, en, difaaca qaranka iyo guud ahaan difaaca qaranka iyo haabsamo socodka doorashooyinka iyo arimaha kale ee masiiriga e uu ka mid yahay m o u ga ayaan lagaga tashanayey waan kasoo qeyb galnay waaasii waxaa nagala soo qeybgelin usbaxusbigii saddexaad ee wadani labada xusbiyo kale ee aan halkan ku joogno ucud iyo kulmiyo waanu dhammaystirnayn de waxaan noqotay in marka anagu an ka hadano wxi markaasi u ahaa ajendaha shirku si fiican baana uga hadalay si fiican buu noogu dhacay walaalaha ya kale xisbiga wadanna de wax kasto ay ku mashquuleenba waxaan leenahay welcome way nagala soo qeybgeli karayaan mar labaad iyo mar sadexaadb gamouran baan kusoo doweynnaa waanu noo sii socon doonaa shirka inha allah addaka dambeeya oo de arimahamasiiriga ee aanidin sheegnay lagaga hadlayo sidaas ayaan markaa hirkan maanta kusoo gebagebeyneysidaa usheegay mulashax madaxweyne kuxigeena xisbiga ucid waxaa maanta kulan isugu yimid xarunta madaxtooyada on hadda ku sugannahay labada xisbi qalan ee xisbiga ucid iyo xisbiga kulmiya t naga maqnaayeen walaalyaga isbigii sadexaad eeisbiga wadani ee kulankaasi oo saddeda ib ay u balansanayeen sa muraax madaxweyne usheegay nasiib daasnala jooginagamaqaaeibigawadani sauheegamurasaxu arim waaweyn oo armaqarankakaga wadahaday si aad iyo aad wanaagsana labada xisbi way iskula afgarteen kii uu gudoominayay ee murashax madaxwene xisbiga ee talada haya madaxweynaha qaranka musabixi cabdi danka kalena u joogay murashaxa madaxweyne ee xisbiga ucid iyo hogaanka labada xisbi gudoomiya kuxigeenka koobaada xisbiga kulmiya iyo hoggaanka xisbiga ucidba si wanaagsan bu shirkaasi noogu qabsoomay alamdulilahi rab lcalamiin arimi aanu ka wada hadl dhamaantooda si wanagsanbaisua aamta iskula qaadanay waana noo sii socondoonaa marknk dambe loo baahdo walaaladayda xisbiga odanina waanray harikadambe insha alla inay kasoo qaybgalaan shirkamaantu shir aad iyo aad muhiimu ah ayuunoo ahaa labada xibiwa ka wadahadl damaantood isla qaadnay ha ugu mudnaato